xilli iska soo daba dhacaysa qeyldhaanta ka imaanaysa dadka reer guuraaga ee ku dhaqan galbeedka gobolka Hiiraan, kuwaas oo ay saameeyeen abaaraha daba dheeraaday isla markaana ay gureen ceelashii biyaha ay ka cabayeen dadkii iyo duunyadana ay xilligan dhibaato oona wajahayaan. Ayaa dhinaca kale waxaa soconaya gurmadyada lagu caawinayo dadkaas oo biyaha lagu gaarsiinaya. ganacsada xasan iido maxamed kubac foundation oo ka mid a ganacsatada soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa wada dadaalla uu kaga qayb qaadanaya caawinta dadkaas ay abaaraha saameeyeen. ganacsada xasan maxamed kubac foundation ayaa wejigii saddexaad oo biyodhaamin ay gaarsiiyey deegaanka ceelcadda iyo deegaanada hoostaga, kuwaas oo abaaraha meelaha ay saameeyeen ama ugu daran ay qayb ka yihiin. waxaana deegaanadan oo qeysta 45 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan beledweyne maanta la gaarsiiyey gurmadkii saddexaad oo biyodhaamina oo ku yimaada ganacsada xasan maxamed kubac foundation. ugu horeyn qaar ka mid a guddiga gurmadka abaaraha ee biyo gaarsiinta deegaanada galbeedka gobolka Hiiraan oo ku hadlaya kubac foundation ayaa faahfaahin ka bixiyey deegaanada ay biyaha maanta gaarsiiyeen. 2021 waxaan joognaa degmada Ceelcadda iyo deegaanada hoostaga oo dhowaanahan biyodhaamin aan ka wadni. deegaamada maanta waxaan soo gaarnay degmada Ceelcadda iyo deegaamada hoostaga oo dhowr badood biyo aan keennay, waana sii wadi doonaa insha allahu tacaala hadduu ilaah yidhaaha. Phase 3 waaye phasekan maanta bilownay oo deegaanada Ceelcadda hoostagaan ka bilownay phase 3 waaye, waana sii wadi doonaa hadduu ilaah yidhaaha. tabarucadan waxaa baxsaday xasan iidow xasan kubac foundation. mahadsan xasan iidow maxamed maxaad xasan kubac oo dhibaatada meeshan ka taagan iyo abaarta iyo dhulka kuleelka ka jira walaalihiis la soo xanuunsaday. waxaan leenahay allah ku barakeeyaan leenahay meeshaan sida hadda loo sheegayba dhibaato badanaa ka jirto. maanta waxaan joognaa deegaankii Ceelcadda phase 3 aan biyodhaamin ku bilownay. waxa waaye annaga guddigii waxaan nahay biyaha waday anagoo afkooda ku hadlaya wakiilka ah. meesha hadda la sheegayo waa maqlayseen, waxaa jirtaa la yidhi 60 iyo 70 kilomitr ay u jirtaa, wax ka soo aroora la laayahay. haddeer meesha waxaa noogala sheegaya 10 maalmood 7 maalmood 8 maalmood xoolo qatiisan ama kubac foundation saa u taqaaniinba. marka hore waa u mahad celinna ilaahay khayr badan siiyo. waa walaalkan oo muxsin ah oo sadaqa jaari wanaagsan la baxay waayo. meeshaan waxaa ka jirta sida ugu hore ugu socoteenba abaara ka jirto, biilaan baa ka jirto, dad iyo dunyaba aad baa ugu dhibaataysan yihiin. khaasatan waxaa waaye biyaha ay aad u sii liidan. waxaa weeyaan horena mataqaanaa haddii waxbaa noo soo gaaray. qaar ka mid dadkii ka faa'iidaystay biyo dhaamintan ayaa dhankooda ka mahad celiyey. meeshaan waxaa biyo hadiye sadaqe nagu soo gaarsiiyey walaalkeen xasan iidow maxamed oo la yidhaahda xasan kobac. waxaan leenahay jazaahullaahu khayran wa axsana jazaa. ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar imtaan ha kaa siiyo, ajar allah ka siiyo. waanu ducaynaynaa insha allahu tabaaraka wa tacaala. allah wuxuu leeyahay wamaa anfaqtu min shayin fahu yukhlifu leh. allah wuxuu leeyahy waxa laal waxaad bixisaan badelkeeda mataana helaysan ole ilaahay subxaana wa tacaala mataana badelkeeda mataan ha siiyo. waxaa biyahan noo imaaday oo na soo gaarsiiyey 10 booyadood oo biyo ah. xasan iidow maxamed, xasan kubac, ajir iyo xasanaad allaha ka siiyo. waanay soo gaareen anigoo ahaan ahay guddoomiyaha degmada Ceelcaddo. haddaan macnaha wiilashii na soo gaareen insha allaahu waa helnay si wanaagsan ay xaaladdu u dhacday. khayr allaha siiyo. waxaan rabnaa sida xaaladda ay u adag tahay, waddanka dhibaatooyin badanaa ka jiro, aadaa loogu dhibaataysan yahay, oon iyo dhibaatooyin badanaa jira. waxaan rabnaa haddana sidaas oo kale inna la soo gaarsiiyo wixii ilaahay soo qaado la heli karo. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Bulsho TV, Beledweyne.